halkani waa KNN ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa isniin taariikhdu waa 9ka bisha September sanadka 2019 waa maalinta 252aad ee sanadkan waxa sanadkan kaarsan 113 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxa kamid ah maanta oo kale sanadka 2018 koox xubaysna ayaa magaalada Baydhabo ku dilay Allaah uu naxariistay xildhibaan Maxamed Cismaan Maye oo ka tirsanaa baarlamaanka ku meelgaarka ah ee xilligaas ku shaqeynayay magaalada Baydhabo sidoo kale isla maalintaas dawladdu ku meelgaarka ahayd ayaa gudi ku meelgaar ah oo magacaawday gobolka Banaadir maamulistiisa kadib markii xilka laga qaaday gudoomiye gobolka Banaadir maanta oo kale sanadka 2019 Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qarax gaari ku qaaday garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1976 golaha Kongreeska dalka Mareykanka ayaa qaatay in dalkaasi loo baxsho magaca ah gobolada Midoobay oo laga beddelo magacii hore ee ahaa gobolada Lagumeystay ee Midoobay. Maanta oo kale sanadkii 1912 dawladdii xilligaas ee dalka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhanaha boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaana ciidamadii Talyaanigu maalintaas ay ku duuleen wadamo ku yaala waqooyiga Afrika oo boqortooyadu ay ka talin jirtay. Maanta oo kale sanadkii 1942 maraakiib dagaal oo Jabaanku lahaa ayaa gantaalo waxay ku rideen saldhigyo ay deganaayeen ciidamada Mareykan ah. Maanta oo kale sanadkii 1943 ciidamadii Isbaheysiga ayaa ka degay magaalada Salerno oo Talyaaniga ku taal waxaana ay bilaabeen duulaan Jarmalka ka dhanaha. Maanta oo kale sanadkii 1948 hoggaamiyihii la oran jiray Kim Il-sung ayaa ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi. Maanta oo kale sanadkii 1993 ururka xoreynta Falastiin ee PLO iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyay inay is aqoonsadaan. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2001 ururka Al-Qaacida ayaa shirqol ku dilay hoggaamiyihii Isbaheysiga Waqooyi ee ka jiray dalka Afghanistan oo la oran jiray Axmed Shah Mas'uud. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ayaynta